waxaan aad iyo aad idinku bishaarinayaa maanta waxaan iska soo tallaalay guriga madaxweynaha marka maanta aad iyo aad baan uga helay dhowaad uu saa inuu uhoo dabayshii raxmada martay waxaa leenahay madaxweyne hambalayo hambalayo baan leenahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي ما هذا سبحانه وتعالى إلهي قاسكو كي ما هذا له إلهي اللي بتقلي نسي ما هذا له وحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمد ما هذا نقينا هرتا فرق أوريسا تيم كده وعودة أبلي حفلة دن iyo akhyaarta badan ka soo qayb gashay especially civil society-ga aad iyo aad baan laadaa maga shaqadeena wadnaa ee doorashooyinku waa arrin la wada leeyahay cidna gaab uma leh reer soomaaliland waxa weeye waa arrin na saaran iyo xilli na saaran maga inaynu civil society iyo political party-yaduba inan actors stis uga wada shaqeeyaan waxay muujinaysaa midnimada ummaddeena ayay mushaarka ka markaas kacaysa waxa weeye fikraddana iyo operationkan waxa uu mar ahaa siciid culib siciid iyo tiimka ka shaqeeyey oo durba dad musharaxiin ayaa xusbigii oreeli gacan naga ka geysatay oo hadda xusbiga aada uga shaqeysa sida maxamed xasan axmed abdinuur waa ragga xusbiga imika aan doonaya noqdaa koor haar koorka xusbiga ayaan doonaya ka dhignaa insha allahu tacaala laanna waxa weeye waxayna haystaa dhowr jeer baan sheegay dalkay naga haysta waxa weeye waa capacity la-aan dadkeena institutionskeena marka anagu waxaan jecel lahay inaanu xusbiga dhalinyartiina hadda maadaama aanay dhalinyar dad kii nagu xigay ay meesha ay ka baxeen oo ay dagaaladii dagaalka lagu xulayo ku dhinteen dhalinyartiina dalka wax ku bartay experienceka civil society ka soo aflaxay inaanu u gudbino inay political soo galaan experience leeyihiin taa waxaa ka markaatayaa dhowr qof oo rag iyo dumarba leh oo ka soo shaqeeyay civil society-ga ayaa xusbiga ama ka sharaxnay sacadiya dheer baa ka mid ah sacadiya mise ilaa iyo meel sacadiya se ma joogto sacadiya wakaas ah nasiib darada berigii aan ordiya waxaan tuutoosantankii waxaan ku yidhi waxaan kaa dhigayaa araweeladii sanaag odhan saabki sanaag baan kaa dhigayaa waa qaydi dawa nigii soo bixi waayey oo taqaana marka waxaan aad iyo aad u faraxsanahay in maanta xusbiga musharaxiinta aanu rag iyo dumarba sharaxnay ay yihiin dad kalibar leh oo challengeska badan ina horyaala there's so many challenges and opportunities baana yaryaala oo labadaba maanta aynu awood u laheen inaan challengekaas face garayno opportunitieskana ka faa'idaysano ma hayno bilagool waxa laa aqoontala ayna haysaa inaan markaa dalka waxaan jecelahay inaan kicinno waxaan u tayo yeelan karaa baarlamaanka amba MP-gu markuu ku shaqeeyo party policy iyo party line markuu ku shaqeeyo ayuu tayo yeelan doonaa hadduu keligii muqmuqleeyo waxa laaya wuxuu miisaan yeelanaya efag yeelanaya ma jiro waxaan jeclaa insha allah marka aynu soo aflaxnana inaynu simnaar qaadan doono oo aynu baran doonto rool ku leeyahay qofka local consulki waajibaad ku leeyahay qofka MP-gi rool ku leeyahay ayaanu insha allahu tacaala aan weydiisan doonaa weliba dad aqoonyahan inayna siiyaan siminaarada wadamada aan saaxiibka nahay idinka weydiisiin doonaa si aynu aqoon u farno
waxaan aad iyo aad idinku bishaarinayaa maanta waxaan iska soo tallaalay guriga madaxweynaha marka maanta aad iyo aad baan uga helay dhowaad uu saa inuu wada dabeeshii raxmada martay waxaa leenahay madaxweyne hambalyo markaa bishaaraysa way jirtaa waa aad iyo kubiti buugu yahay insha allahu tacaala doorasho wanaagsan oo nabad ah oo waad ogtihin maanta wadamada inagu xeersan oo dhan wax ka fayo qaba doorasho qabsan karaya inagaa ka jirna marka waa ina insha allahu mudh ka soo nanaa mudh ka soo nanaa insha allahu tacaala waa mahadsantihin inta kale ee afartagan maaha inta kale wala siin doonaa shahaadadu gurub gurub baa loo siinaya haddaa la ilaahay qofka aan maanta ku jirayaan mooye laga tegay waxa weeye random selectionka random baa lagu sameeyey marka intaasaa carabtay waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dabaadda hoos unaabtay xafladda tan qoraxda iyo qiimaha badan sida loo soo agaasimay iyo tiimkii ka soo shaqeeyay tiimar ee uu guddoomiyaha u yahay siciil cabd siciil cumar axmed aad baa ugu mahadqayaa xisbiga wacid waa maskaxda qaranka somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga uu jira faysal cali xuseen runtii haddaan xisbigana la jirin ama faysal calwaraabe anugu xisbiga xisbiga guddoomiye ka ahay waxyaaba fara badan somaliland wuxuu galoma hirgaleen sidaad arkaysaan markii doorashooyinka la gelayo cidda hagaha u ah xisbiyada ku daydaan waa xisbigan cadaaladda iyo daryeelka imika waxay noo dhahay markii koowaad qarankeenna in shahaado la isweydiiyey shahaadadaa la isweydiinaya waa maskaxda xisbigan cadaaladda iyo daryeelka wixi oo doolkan ikhtiraacay bal si dalku inoogu dhismo xeegana xeegoo noqoto ay kanoo badbaadaan inaynu ugu yaraan dad aqoon leh doorano taasina waa tasuuro gelisa maanta musharaxiinta somaliland ka tartamaysa boqolkiiba toddobaatan ama boqolkiiba shan iyo toddobaatan dadka aqoontale xisbiga wacibay ka tartamaya taasina waa sharaf uu xisbiga soo hooyey waa arrin dadka reer somaliland maanta kuma jiiranayaan waa arrin aynu xisbiyada kale iyo dalkaba hormood u nahay musharaxiinta qiimaha badan ee halka fadhida maanta xisbiga wuxuu iibinaya waa idiga waa idinku iibinaya xisbigu maanta aqoontiinna ammaanadiinna iyo sumcaddiinna ayuu xisbigu iibinaya wuxuu xisbigu ku tartamayaa maanta waxa weeye awoodda ilaahay idii siiyey aad kaga duwantahay musharaxiinta kale guddoomiyaha xisbiga faysal cali waraabe kelmadan waa ku oranaya da musharaxiinta badankood way garanayaan laakiinse inta aan garanayna kelmadan baa lagu sharaxaya faysal laba shay u caan ku yahay samir iyo saamixaad horta waa nin samir badan waana nin saamix badan faysal cali waraabe odhan maayo shaksi magaciisa sheegi maayo waa ceeb laakiinse ragga maanta tartamaya ee musharaxiinta ah ee ugu hor ogolaaday waxaa ka mid a rag xisbigu maalin xun maalin xun raggii dhabar ka toogtay waa ka mid a magacaabi maayo waxba iyo maqani haddana faysa uu aqbala waxaan si toos ula xusuustaa ninka iyadoo safar ku jira intuu suurigalay safarku guddoomiya u raacay baan waxayba odhan maayeen ayaa intuu iska duubay facebooka uri waa iska cislay xisbigii kiibaa maanta musharaxa ka hor soo dhigay taas waa saamixaad ay jireen faysal cali waraabe ayay ka mid tahay samirkuna maanta intiina halkaa joogtay intay naga maqanay musharaxiinta ee laweynta somaliland sababta ay noogu yimaado waxa weeye samirkii faysal cali waraabe doorkanina waa ucid weeyey dhammaanta waxaa weli gacantaas ku qabsan doonaa wixii noo kursiga madaxweynaha dalkeena nahanayo dalka badbaadin Alliance Media Channel AMC moogtiina dunyadu aqoon bay isdheerto aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan arsanis hadday tahay iyo youtube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana AMC ayaa helay Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa ku diyaar haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya ha mogaanin AMC